runtii aad baan idinka mahadcelinayaa idinkuna hambalyeynaa shaqada wanaagsan ee aad qabateen. Hadda gabagabada ku dhow waxay ka muuqata dhalinyaro rajo ka muuqato. Marka runtii ujeedina la eego, waxaa muuqata Soomaaliya inay rajo fiican qabto, in yool aynu haysano taarget ku talagal leenahay in idinku dunida maanta dhalinyaradiina sidaa wadankii haystaa waa wadan lafdhabar iyo cudud haysta, ku talagal leh, mustaqbal leh. Meel dheer baynu ka nimid, meel wanaagsan baynu maanta maraynaa. Soomaaliya ilaa 2000 dib u kabasho xooggan ayaa ku socday, haddana ku socda 3 sano iyo barkii u dambeeyeyna ee dowladdani jirteen run ahaantii ay ku socotay. Idinkaana qeybta ugu weyn haddaan dhalinyaradii tihiin leh mustaqbalkii dadka ah, dhaxalkeedana leh, halkaa kaga sii haya shaqada wanaagsan eed haysiin waa mid laydiin qirsan yahay. Waa tan mas-uuliyiintu ay ka hadleen inay taabteen xaqa ay u leedihiin, hadday abaalmarin tahay iyo hadday dhiirigelin tahay iyo hadday tahay abaalgud kaloo kasta iyo ama dalacsiin baa noqoto in laydinku abaalgudo, waanad heli doontaan run ahaantii abaalkeeda. Shaqada halkaa ka sii wadeen awal horena u qabanayseen imakana iyo labanlaabkeed qabta inaynu dhammaystirno doorkii taliska ciidanka iyo wasaaraddu ku lahaydna aynu dhaadhicinno ayaa ku talagalku yahay. Waa idinku hambalyeynayaa mar kasta, madaxda iyo aniga iyo dhammaanteen waa idin furan yihiin albaabadayadu inaynu wada shaqayno. Wixii dareen aad qabtaan iyo fikir aad nagu biirisaan, aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa, idinkana mahadcelinayaa, waa mahadsantihiin.